maalmihii ugu dambeeyay roobabta beelo wata ay ka daayeen waqooyiga badweynta Hindiya maalintii shalaytana ay ku dhufteen roobabkaasi deegaanno ka tirsan dalalka Yemen iyo Cumaan ayaa la filayaa inay u soo gudbaan xeebaha bari ee Soomaaliland maalinta berriya waxaana saasi shaaciyay gudoomiyaha hay'adda koortaga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh waxaana sidoo kale ka warbixiyay roob ka dii doona gobolada Soomaaliland isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi runtii in waxaan idinla socodsiinaynaa in duufaantaas oo loo bixiyay magaceeda Lubaan ay ku beegan tahay maalinta axadda ah in dalka Cumaan iyo Yemen xoogeeduna dhinaca Yemen uu ku dhacayo dabadeedna uu sii gudbi doono dhinaca Saudiga dhinaceena runtii Soomaaliland waxaa la filayaa inay inaga soo gaadhaan roobab iyo xogaa dabeyle oo gobolka Sanaag runtii ku beegan oo aan aad u badnayn dabeyle aan aad u badnayn roobabkaasi runtii Soomaaliland inteeda kale dhul fara badan oo kamid ah waa la filayaa maalmaha Isniinta Salaasada iyo Arbacada saddexda maalmood baa ugu fiicnaan doona roobab wanaagsan baa runtii la filayaa inay ka da'aan gobollada badankooda Soomaaliland waxaana la filayaa inaanay waxyeelo badan aanay insha Allah aanay yeelan oo awooddooduna runtii ay ilaa 100 millimeter ilaa iyo 100 inta u dhaxaysa uu noqon doono roobka runtii deegaanadaas ka dii doona waa laga yaabaa inuu ka kordhi karo ama ka koohoosayn karo marka runtii dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa inay ka taxadaraan meelaha godan ee reer miyiga ama dadku ay degan yihiin dooxyada oo kale inay ka taxadaraan baan runtii u sheegaynaa sidoo kale laga soo wada saaro dhammaan doonyaha iyo saxiimadaha badaha ku jira Soomaaliland oo dhan inta ay hawshaasi runtii ay taagan tahay si ay u badbaadaan hantida iyo dadkuba runtii ay u badbaadaan waayo wixii rabaabuhu ka iman karaa dhinaca badda waxaa kaloo iyadana uga digaynaa inay dadku geedaha waaweyn oo kale waqtiyada ay roobabku ama dabeyluhu ay jiraan in geedaha waaweyn oo kale ay hoos galaan oo kale oo ay ku dhici karaan ama dhibaato ay ku keeni karaan dhismayaasha jilicsan laftoodu waa uga digaynaa inay dadku ay hoos galaan oo magaranaysa haddii ay dabayshu ama roobku waxyeeli karo marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr dhinaca khayrka inaga uu inaga siiyo oo roobab aynu u baahanahay aynu ka helo laakiin inaynu ka taxadarno wixii dhibimanaya waxyeelo inooma geysanayso saas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan dabeylo waaweyn runtii Soomaaliland aanay ku soo beegmeen laakiin ay jiraan gobolka Sanaag xogaa dabeyla ah iyo roobab gobollada kalena iyagana roobab runtii wanaagsani ay jiraan ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo ina siiyo roobab wanaagsan dhibaatadeedana mar labaad aanu ilaahay inagu soo celin Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.